waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda iyo dhammaantii soo qabanqaabisay barnaamijkan qiimaha badan, ahmiyadda ay leedahayna arkay shaqo abuurka waddanka maanta, maadaama shaqo la'aan baahsana waddanka ka jirto. Aad iyo aad uga mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisa. Haddaad fiirisid waddankeena maanta, waddankeenu wuxuu badan yahay dad dhallinyaraa. Tirada la sheego ama qorshaha qaran ku qoran ama xoogaha badan lagu soo ururiyey waxay sheegayaan 70% inuu waddankeenu dhallinyaray ama 30 jir ka yaray. Haddii kor loo qaado 40 jir, dadka ka yar waddankeenu waa majoritiga, 80% noqonaya. Da'da dhexdhexaadka ah ee soomaalidu waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 16 jir. Garan kartaan waddan uu 16 jir ku yahay average age-ka waxa loo yaqaan. Shaqola'aanta jirtaana way ka badan tahay 70%. Maxaana qorshaha marka maxaan yeelaynaa saan iska ahaanaynaa mase qorshaan la imaanin? Wasaaradda ugu mahadnaqaya waa la socday hawshii ay ka soo mareen iyo shaqooyin badan ay ka soo qabteen inay soo diyaariyaan siyaasadan. Siyaasadan ayaa caddaynaysa waddada la aadayo, waxyaalahan qabanayno, iyo ahmiyadaha waaweyn ayna horyaalay tahay inaan fulino. Haddaa fiirisid markii aan qoraynay qorshaha qaranka hadda 2020 ilaa 2025 soconaya, qof kasta oo Soomaaliya 70 maalmood ayaan waddanka wareegaynay oo xog ka ururinayna oo weydiinaynay waxyaalaha ahmiyadaha dadka Soomaaliyeed. Amniga marka laga yimaado, shaqo la'aantu waxay ahayd number 2 or number 3. Waan fahmi kartaa, waddankeenna shaqaalaha dowladdu waa 2000. Dadka inta badan mar walba dowladdu ma shaqo masisa ganacsigaasiya. Ganacsigeenna waa ogtiin xaaladu ku sugan yahay. Waxaan u baahanahay inaan fikirno oo la nimaano falsafad iyo maskax aan shaqo ugu abuurayno dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka jooga. Haddaynu abuuri weyno dhaqid shaqo keeni weyno, waxaynu horyaala laba option weyn. 1, dhallinyaradii inay noqdaan dhallinyaro ay soo jiitaan dadka xagjirka, dadka waddanka rabshadaha kooda, iyo inay iska tahriibaan. Ogtihiin Soomaali ku baabaaday inuu tahriibayo ama ku xiran wadamada Liibiya iyo meelaha kale. Marka mas-uuliyad baa naga saaran dowlad keliya ma, shacabka, ganacsatada, culimada, dhammaanteed mas-uuliyad baa naga saaran inaan dhallinyarada shaqo abuuro. Shaqadana waxaa abuuri kara 90% waa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Siyaasad ahaan marka dowladda waxaa laga rabaa inay fududeyso ganacsiga gaarka loo leeyahay. Maxaan qabanay marka si loo fududeeyo waddanka ganacsiga Soomaalidu gaarka u leedahay inuu xoogaysto oo waddanka maalgashi helo? Waa la socotaan waddada dheereed aan u soo marnay dan cafiska waddanka, dabar adeeg badan, sabur badan, dowladda oo runtii waxyaalo badan oo adag, go'aamo badan oo adag qaadatay, waxay keentay in hay-adihii waaweynaa ee Bangiga Adduunka iyo Bangiga Afrika iyo laanta hay-adda lacagta adduunka naga cafiyaan deynti. Waddamadii nagu lahaa qaarkoodna bilaabeen naga cafiyaan. Waxaa ku xigtay inaan saxeexnay sababta waxa weeye saad la socotaan. Haddii maanta aan runayna maalgashada weyn waddankeena wuxuu baahanayaa caymis. Waad la socotaan $malaayiin ama $bilyaano caymis waddankeena shirkad bixin kartaa ma joogto. Marka waxaan raadinay sida ugu sahlan ee caymis loogu heli karo. Haddii Soomaali maalgashanaysa, haddii ajnabi imaanaya, waxaan saxeexnay heshiiskii MIGA, waxa loo yaqaan Multilateral Investment Guarantee Agency oo Bangiga Adduunka leh. Fiig waa bixinay, waa saxeexnay, xubin baan qabnay. Taa maxaa xigay marka? Taa waxaa xigay in hay-adda Bangiga Adduunka u qaabilsan qaybta ganacsiga gaarka loo leeyahay IFC ay ku dhiirato in heshiis ay nala gashay bishii hore 30 sano ka bacdi. Heshiiskaas oo 4 qaybood markaas taabanayay oo ay rabaan in maalgashadaan qaybta ganacsiga gaarka loo leeyahay. Haddaan yaraado ganacsiga gaarka waxaa ka wadaa maaliyadda, bangiyada, financial sector-ka. Qaybta kale ahayd ICT-ga, Information Communication Technology, telefoonada iyo armaaska midii shirkada waaweyn baa leenahay. Qayb saddexaad waa dhismayaasha, hoteello, guryo waaweyn, bildina kaloo dhisaayo. Iyo qaybta afraad oo aada muhiim ah, runtii waddankeena haddaan wax laga qabanna aan waxba inoo hagaageen, waa qaybta korontada ama tamarta waddanka. Waddanka ugu qaalisan waa Bariga Afrika ama Afrikada inta badan. In 50 cent ku dhawaad laga qaado qofka Soomaaliga si uu layr u daarto ama warshad si loo furo 30 cent laga qaado, wax ganacsi lagu geli kara maaha. 4 heshiis marka
وعامس كود واتا وفرين كان أصدر سوماليات يجا أمريكا لغا ربانا شخابو لسميا سياسة دي نواتنا لو شغلين لها دولة سعودية عيس مركا مركا قرشين يسي أما ربتين إنا وحقبتين وأنا أتكفر سوكو مو ديار مو يهي ودنكو من المال قشو إن شغل الله أبو محا هرتا عين عقبالا عقبالا أن هرتا عين حكم هذه السياسة شغال يسين مالها ين ودنكو وعسرية والله جان قادة كرتو حد سعود تواتر مانت عامس مالها دين لما قادة كريم الدون كنا لما عامل كريم تلاوين كي يمهم سنة ونوى سوى قادنا حد وحال اسكرها ومركا شغال الله أبو ودنيرا شغل الله أبو مرك واحد يقول لها ليرجع لها جناح استدعى سوماليات لأنكوا كاشان أي مسكحين أي مرق إنه ودنا كم أنت سعودي أنا أتفضل أبورتان شقين تدك سوماليات أنا سوماليات هيري كرتو ودنا كيري كرتو حرف ذها وزارة دو عن كور غبا إن لا ده هي برنامج كتيفات كلو يقان وحرف ذها فصول دك دلوا بران كرو إن الحوجيو عسكلا شقين إن وزارة ده شغل يا رب برشدة وزارة برشدة برنامج كتيفاتك فرصة ما ذكر عندي سيلوس وعلا نلف عنكم مرايا إن الحوجي عربنا قبل كسر وطن كلا يسمى سكول فرصة ما ذكر عندي كورونا ما أنت تاو بعد حيال بدن تبدن أجنبي وطن كجواك الشقي أرين تاس مركا وزير عن كل رجال لها أنا ندري رجال له حوجينه شغل لا شغل بدن وطن كسر عطاء حالنا وكلام يا رب بدن شغل سمالي قمنا هاي يا فرصة ما يقانه يرد بدل أكيد أخلاق بالكرنا ما كارين تاس أوركي شغالها ودودا يحقو إنه لشوا وزارة الشغل واجوكتا إذا كنوا واجوكتا أنا هو الشغل اللي تاني أنا قرش إنه ما يشوط نقص على نواس وهو ده جونا أرين تاس أرين سي سرعان كرت ما أنا كسبت أولوية إن شق شقوي صح سهلا وفضل وقف قرن تاس سمينا كي أباب سمينا كي خصوبتها سمينا دي بدل ذاك أنا هو شغل أنت أنا بقول كي تدوات كبر أنت أخلاق بالكرنا